wax badan lays oran maayo ugaamka darkaysaan sunnada maanta waxay hordhac u tahay walaalciyadu badnaayeen oo hadhow loogu dhigay fadxiya oo magaalada jacaylkeeda aanu ka yaabnay inan taa u qabaan waxaanu ku nihi marka xafladuu dhacaanhayna u ahaato hase ahaatee khadarad daahir cige iyadu oo sharfan oo qadarin leh daraaddeed baanu maanta u samaynay hase ahaatee maxaanu idiin sheegaynaa habeen dambe waa showgii aad sugayseen waa showgii qarniga fanaan maqnaanayaana ma jirto waa tan shanaanana fadxiya dhukuru waxaanu casuunayn habo lajan daahir cige ujeedaan intay ka shidan tahay xafladina waa habeen thank you so much macaanto halkan waxaa ila joogaa cabdiraxmaan caydiin hawaankayga dahaa cabdigaas waa habeenta maxaa ka maqnaanay fanaanada dhukuru